deenku haduu mas'uuliyad aan weyn u odayay yahay uu khaldamaa khaladku waa dhaca arinta wasiirka xaalka bixibaan leena afayanka golaha deegaanka degmada buuho le chama abdullahi mire sidoo kale ah xubin golaha deegaanka buuho le ka tirsan ayaa ka hadlay xaaladda degmada buuho iyo sidoo kale deegaanada hoostaga waxaanu sheegay afayanku in aanay waxba u qabsoomin muddadii ay xilka hayeen golaha deegaanka degmada buuho le chama oo raisi gaara telefishinka caalamiga CBA ku siinayay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in aanay wax horumar la taaban karo aanay ka fulinin muddadii 5 bilood ay xilka hayeen deegaanadii loo doortay waa su'aal aad u fiican runtii bulshada ku nool degmada Buuhoodle wax qabad bay naga sugeysay taanahay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle runtii deegaanka waxa ka jira xilli roobaadkii ee dadku sugeeyay roobkii ma uu helin dadku meelo kala duwan bay u kala hayaameen wax meelahi ay joogeen bay ku nool yihiin abaar aad u ba'an ba ka jirta su'aasha xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa hadaan nahay golaha deegaanka degmada Buuhoodle in xukuumadu dadkii wixii mashaariic iyo wixii abaara laga tarayo iyo wixii caafimaadka laga tarayo iyo wixii horumarka iyo nabadgelyada laga tarayo xukuumadu inay ka fuliso degmada anaguna golaha deegaan ahaan wixii itaalkayaga ah runtii deegaanka waxba uma aanan qabanay imka laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu qabanno wixii itaalkayaga sidoo kale Jaamac Cabdullaahi Mire ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray mas'uul ka tirsan Khaatumo oo dhaliilay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland halka uu amaanay maayirka Buuhoodle Kaysa Cabdi Yuusuf in uu yiri golaha deegaanku horumar bay ka sameeyeen gobolka gaar ahaan degmada Qurlugud uu yiri iskuul bay ka dhiseen golaha deegaanku gaarigii booliska bixiyeen gudad qashin bay qoreen horumar badan bay ka qabteen arintaa waxaan leenahay dee la oran maayo nin weyn oo mas'uul been baad sheegtay laakiin waxa laala wax ka jira ma jiraan arinta Buuhoodle waa afar degmo weli wax horumar oo aanu ka qabanay hadaan nahay golaha deegaanka ma jirto wax noo qorsheysan waa jiraan marka laga reebo 3 qol oo dawlad hoose ah oo laga dhisay wadwad welina qabya ah oo taana dee aan wax shacab quseeya ahayn ee wax golaha quseeya ay tahay marka 3 qol laga reebo 4 degmo ee Buuhoodle wax horumar oo aan weli ka qabanay ma jiraan arinta Qurlugud ee uu sheegay mas'uulkaasuna wax allaale wax ka jira ma jiraan gudoomiyihii degmadana wuu hadli doonaa wuu beenin doonaa hadday jiraan dee wuu qiri doonaa arinta marka hore golaha deegaan ahaan anagu ma ogin wax Khaatumo ah oo aan ama xiriir la leenay ama wada hadalna dhex maray dee arrin noo taaleena maba aha haddii dee maayirka wax xeegaan hooso gaar ahaana ay ka dhaxayso waa arrin dee maayirka ku kooban laakiin golaha deegaan ahaan oo kama warqabna arrinta runtii arrinta waxaanu ku aragnaa Kaysa Cabdi Yuusuf arinta uu wasiirka ku eedeeyay inay tahay waxba kama jiraan wasiirku waa wasiir qaran oo Soomaaliland oo dhan u ah wasiir gaar ahaan waa wasiirka gobolka Buuhoodle wuxuu kala qaybiyay iyo meel uu cid kula shirayo oo cid gaar ahaaneed kula shirayana ma aanan arag mana jirto arinta Kaysa Cabdi Yuusuf waxaan leenahay deenku haduu mas'uuliyad aan weyn u odayay yahay uu khaldamaa khaladku waa dhaca arinta wasiirka xaalka bixibaan leena way maxay tahay xaalku ka bixinaya maana nin aragti lahayn oo siyaasi inuu markaasi deenku waa khaldamaa anku markuu khaldamo ama wasiiraha ku khaldamo oo hadal gafaah ku yiraahdo ama xildhibaan ha ku gafo ama qof shaqsiyo oo shacabaha ku gafo hadalkii gafka haye uu yiri ayuu garow iyo xaal ka bixinaya waana arrin dhaqan oo jirta in wasiirka la dhaliila soo xilka soo toohaya ma wasiirku wixii cad ee lagu hayaa dee lagu dhaliilaa hadii been laga sheego waxaan jirin laga sheego
ملك دعبه نقونيسا احمد سكي ابراهيم سيبي هرجيسا. هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيغا سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو واتيلسوم.